ururkan horta waxaan aasaasnay muddo laga joogo 5 sano waxaana ku aasaasnay group haween ah ilaa haddana aan wada shaqeyno ururkan wuxuu ku imaaday marka xilligaas wuxuu ku imaaday baahi xilligaas jirtay waxay ahayd xilligii corona maadaama dadku ay kala xirxirnaayeen waxaan ka fakarnay anagoo group ah inaan sameyno isku xir haweenka ah hawshii sidii ayay u socotay oo isku xirka haweenka waxyaabo badan aan uga faa'iideysanay sida inaan helno waxbarasho online aan sameyno tababaro aan helno aan raadsano ka haween ahaan in anaka dhexdeena ay isdhiira gelino si aysan noo saameynin dhibaatadii koronaha xilliga koronaha waxay noo fududeysay in anakoo caafimaad qabno isku xiran haweenkii sideeni hore aan ahayn oo koroonihii naga dhamaaday kadibna aan sameysano kulamo toos ah ururka wakaa wuxuu qabtay tababaro ayuu fuliyey wuxuu fuliyey wacyigelin uu fuliyey dal iyo dibadba ah ururka wakaa waxaa lagu aasaasay dalka Netherland laakiin ilaa wuxuu tagay wadankii waxaan qabanay in aan sameyno baaritaan baahiyaha loo qabo u ololeynta iyo wacyigelinta iyo xaquuq u raadinta haweenka iyo dumarka waxaan ogaanay in ay jirto baahidaas oo si sax ah ay uga jirto gudaha iyo dibaddaba marka sidaas darteed ayaan waxaan go'aan ku gaarnay muddadii anaka aan soo wada soconay kadib waxaan go'aan ku gaarnay in aan sameyno oo aan diiwaan gelino oo si sharci ah u shaqeeyo ururka Women and Kids Advocacy wakaa dadka ku jira oo ka shaqeeya urur ahaan ayaaba waxay yihiin badankood aniga aan ugu horeeyo dad u tababaran in ay ka shaqeeyaan arrimaha korriimada carruurta gaar ahaan ayadoo la isqabadsiinayo labada dhaqan sida dhaqanka Netherland iyo dhaqanka Soomaaliya ayadoo aan laga tagaynin diintii iyo dhaqankeeni aan laga tagaynin in haddana la fahansiiyo waalidiinta halkan jooga inuu jiro dhaqan kale oo ka duwan dhaqankeeni arrimaha gudniinka waa arrimaha ugu muhiimsan oo ururka wakaa uu qayb ka yahay gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo xataa halkan Netherland dhexdeeda sababta Netherland dhexdeeda dad badan oo waxaa jiro u baahan in laga wacyigeliyo arrimaha gudniinka sababta way dhacdaa in xataa hooyooyinka halkan joogo ama familada halkan jooga marmarka qaar intay Soomaaliya aadaan lagu boosh gareeyo inay carruurta gudaan marka halkan waxaan kala hadalnaa in aysan carruurtooda hadday halkaas geeyaan aysan aqbalin in lagu boosh gareeyo in ay gudaan carruurta si waalidkaasi hadhow wuxuu muteysan karaa maxaa la dhahaa dhibaato ka muteysan karaa halkan xabsi uu geli karaa marka taas halkan waa ka sameynaa xaggana tagitaankeeni koobaad iyo maaragtay baaritaankii aan sameynaa waxaa ogaanay bulshadu inay u diyaarsan tahaba in arrintaas lagala hadlo oo laga wacyigeliyo sababta aniga nafsadeyda waxaan la soo kulmay gabdho badan oo dhaqaatiira oo arrimaha gudniinka aad ugu xeel dheeraa jiray balse haddeertaan dib uga degay marka dumarkii xagga waxay taagan yihiin annaka waxaan u baahannahay casharo dhab ah iyo tababaro sax ah oo aan arrintaas aan ku jooji karno sababta ah haddii dumarkii aqbaleen waxaa laga yaabaa ragga qaar inaysan aqbalin waxyaabihii aan soo aragnay ay ka mid tahay oo aan soo dhageysanay in laakiin midda ugu muhiimsanaa waxay tahay hooyadii inay aqbasho ani waxaan aaminsanahay hooyadu waxay u aqbasho gabadheeda inuusan aabuhu ka hor imaan karin oo uusan diidi karin uusan dhihi karin ilaaba gabadhii oo adiga aad maaragtay gabadhii oo hooyadii ay leedahay ani gabadhayda waxaan la rabaa inay caafimaad ku noolaato wixii aniga aan soo maray ma rabo inay marto ma u malaynayo inuu aabi inta soo istaago ilaaba gabadhii waa inaa gudid waa inaa dhibaataysa taas macnaha ma aha wax aan annaka hadda filayno ururo aan wada shaqayn leenahay way jiraan waxaa kamid ah dalladda Soomaalida EFSAN oo aan si toos ah aan uga tirsannahay maxaa jiro ururo kale oo aan la shaqeyno maxaa la dhahaa iyo bulshooyin isku xiran oo magaalooyin kala duwan degan oo maadaama ururka markiisa horeba uu ku bilowday haween jooga meelo kala duwan oo Netherland dhexdiisa